kusoo dhawaada warka duurnimada calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkum beelka furuda wararka ugu dambeeyay waa duurnimada sabti aakhada baxsaas ay noo soo socdo fadlan ala joog xuq xasaasi ah dagaalkii baladweyne oo wiji kala yeeshay isla markaasina maanta general xuud oo ku dhex lugaynaya magaalada baladweyne isla markaasina amarkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa inuu xaaladda dejiyo isla markaasina isku yimaadaan si ay wada hadlaan ayuu gudaha u soo galay generaalka waxaa saaki gudaha magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan lagu dhex arkay general abuukar xuud oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo ka soo horjeeda maamulka hirshabeelle ku haystay duleedka magaalada baladweyne isla markaasina gudaha maanta si caadi u dhex lugaynayay waxgaradka magaalada baladweyne oo shalay duleedka magaaladaasi kula kulmay general xuud ayaa kula hadlay sidii xiisadda loo qaboojin lahaa loogana hortagi lahaa in dagaal kale uusan dhicin general xuud iyo xubno ka tirsan jabhadda ayaa saakay tagay magaalada baladweyne waxaana la arkayay generaalka oo ku dhex lugaynaya gudaha baladweyne sidoo kalena la sheekaysanaya shacabka magaaladaasi waxaa sidoo kale general xuud uu booqday isbitaalka magaalada baladweyne halkaasi oo loogu daaweynayay qaar ka mid ah jabhaddiisa oo ku dhaawacmay dagaalka shalay subax ka dhacay magaalada baladweyne waxgaradka magaalada baladweyne oo shalay siyaabo kala duwan ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya ayaa ka shaqeeyey sidii xaaladda loo dejin lahaa loogana hortegi lahaa iska hor imaad iyo bannaanbaxyo kale oo rabshado wata generaal abuukar xuud oo maleeshiyo beeleedyo badan ku haysta duleedka magaalada baladweyne ayaa si weyn uga soo horjeestay maamulka hirshabeelle gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi uu yimaado magaalada baladweyne isla markaasina in muddaha ka hor istaagay si kastaba ha ahaatee generaal xuud ayaa sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya maaji fahad yaasin ku eedeeyey inay rabshadaha ka socdo magaalada baladweyne ay dusha saarteen ayaga isla markaasna cali guud laabe iyo maamulka hirshabeelle si qasaba ku dhiseen ayaga oo aanan shacabka soomaaliyeed iyo bulshada labada gobol heshiis dhex dhigin si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi dowladda soomaaliya xataa haddii ay ciidamo keento waa la dagaalamaynaa farmaaji fahad yaasin ayaga naftigooda halkan kama shaqayn doonaan mana imaan doonaan xaaladda baladweyne ayaa degan kadib shalay rabshadihii ka dhacay halkaasi dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey shir deg deg ahaa oo golaha wasiirada oo maanta baaqday dib u dhac ayaa ku yimid shir deg deg ah oo la filayay in maanta magaalada muqdisho ay ku yeeshaan golaha wasiirada soomaaliya golaha wasiirada ee xukuumadda rooble ayaa lagu wargeliyey inuu baaqday shirkaasi oo ahaa mid aan caadi ahayn isla markaasina dib looga soo sheegi doono xilliga la qabanayo wararka ayaa sheegaya in shirkan si gaar ah diiradda lagu saari lahaa haddii uu qabsoomo xaaladda guud ee dalka doorashooyinka iyo arrimaha jubbaland sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxaa lagu wadaa inay soo saaraan go'aano ka dhan ahay maamulka axmed madobe isla markaasina la xiriira doorashooyinka 2021-2022 si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo khamiistii uu baaqday shirkii golaha wasiirada sababa la xiriira katashiga go'aanada ay soo saari doonaan xukuumadda jubbaland ayaa weli khilaafka salka ku haya arrimaha gobolka gedo wuxuu kala dhexeeyaa dowladda federaalka oo ciidamo badan geystay gobolkaasi si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa in wasiirada ay ku dhawaaqaan in maamulka jubbaland la haysta yahay isla markaasina mucaaradnimo ay u aqoonsadaan aysan ayna sheegaan in halkaasi doorasho lagu qaban karin gebi ahaanba dhowrka xildhibaan ee kasoo bixi doono kismaayo laga wareejiyo maadaama ay ku sheegi doonaan in halkaasi cad uu haysto isla markaasina kenya ay weli gumaysato si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa inay mar kale isugu yimaadaan isla markaasina jubbaland ay gebi ahaanba doorashada ka wareejiyaan dhinaca kale puntland xildhibaanadii xasanadda laga qaaday oo go'aamo cusub ku dhawaaqay xildhibaanadii xasanadda laga qaaday ee maamulka ayaa xalay shir jaraa'id oo ay gurigu ku qabteen waxa ay ku beeniyeen in xasanad iyo xilkii xildhibaanimada laga qaaday waxaana ay sheegeen in weli ay ka tirsan yihiin baarlamaanka puntland waxa ay sheegeen in sharciga ku garnaqsanayaan sidoo kalena ay tegayaan xarunta baarlamaanka si ay u ilaaliyaan sharciga iyo xeer hoosaadkooda baarlamaanka puntland oo shakhsiyaad aysan gacmaha ku qaadan karin shacabka ayay ugu baaqeen in ay isdejiyaan isla markaasina ilaaliyaan midnimada iyo amniga puntland mudanayaasha hadlay waxay kala yihiin cabdi jamaal cismaan maxamed saleemaan faarax ciise cabduqaadir abshir jaamac surato muuse saciid xasan maxamuud maxamed barre cabdicasiid saciid maxamuud iyo maxamuud axmed caalin xug xasaasiya madaxweyne qoorqoor oo ka soo baxay xujadii ay ku xireen musharaxiinta mucaaradka isla markaasina wakiilnimo ka soo qaatay fahad yaasin farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday inuu waanwaan ka dhex abuuro dowladda dhexe iyo musharaxiinta mucaaradka ee diidan qorshayaasha loo dhigay hannaanka doorashooyinka dalka ilo ku dhow madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka soo baxay xujadii ay ku xireen xubnaha mucaaradka taasoo ahayd inuu wakaalad kala yimaado madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda fahad yaasin xaaji daahir
xogta waxay sheegaysaa in qorqor uu helay wakaaladda dhinaca dowladda dhexe, taasina ay keentay inuu dib u bilaabo la kulanka musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo si adag u diidan guddida doorashooyinka ee la magacaabay islamarkaasina howlowdaska wata. Dhanka kale, Mr. Qorqor wuxuu buuxinayaa kaalintii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u sheegay inuu u dhexeyn doono musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe, balse lagu eedeeyey inuu dhinac ka yahay ololaha madaxweyne farmaajo iyo dhibaatooyinka jira. Si kastaba, Axmed Qorqor wuxuu wadi doonaa kulamo gaar-gaar ah oo la yeelanayo xubnaha musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna isku dayi doonaa isagoo ka wakiil ah dowladda dhexe inuu la fariisto xubnaha diidan hannaanka wax loo wado. Sidoo kale, tabashooyinka jira waxaa qayb ka ah maamulka Jubbaland oo aaminsan in dowladda dhexe ay ka baxday heshiisyadii ay la galeen dowladaha xubnaha ka ah. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madobe ayaana la hubin sidoo u yeeli doono, maadaama gebi ahaanba doorashadu ka soo horjeestay isla markaasina ku xujeeyey in gobolka Gedo laga qaado ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, Qorqor ma ku guuleysan doonaa inuu iska horkeeno Fahad Yaasiin Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka oo aad u diidan arrimaha doorashada. Dhinaca kale, ciidamada Danab oo qabtay madaxii dilalka qosheysnaa u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab isla markaasina dad badan dilay, warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay howlgal qorsheysan ay ku fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, ku soo qabteen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa gudaha u galay guri uu degmada Walnaweyn ugu sugnaa Maxamuud Maxamed Sheikh Cali oo saraakiisha ciidanka dowladda sheegeen in uu ahaa madaxii dilalka qosheysnaa ee ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegtay in xog ay ku heleen in habeen ka hor soo galay degmada Walnaweyn kuna dhuumanayay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysnaa ayna ciidamada ku guuleysteen in ay nolosha ku soo qabtaan. Ciidamada Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose, mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo Al-Shabaab ka soo saareen sheegashada dowladda ee ku aadan inay qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysnaa, isla markaasina dad badan gacantiisa ku baxeen. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Daahir oo booqday xarumaha dadka isku yimaadaan ee magaalada Muqdisho. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa shalay booqday goobaha bulshada ay isugu yimaadaan oo ay ka mid tahay xeebta Liido. Daahir Geele ayaa kulan la qaatay boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku damaashaadayay xeebta, waxaana uu la wadaagay qorshayaasha uu ugu talagalay horumarinta qaranka. Waxa uu yidhi, waxaan galabta u casiriya tagnay Liido si aan waqti ula soo qaadano shacabka Muqdisho, ayuu yidhi Daahir Geele. Waxa uu intaasi ku sii daray, haddii aan fursad u helo talada dalka, waxaan alla idinkiis xoogga saari doonaa in la helo amni iyo xasilooni lagu naaloodo. Daahir Maxamuud Geele ayaa ka mid ahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi, muddooyinkanba waxaan Muqdisho ka waday kulamo iyo shirar aan kula kulmayay mas-uuliyiinta dowladeed iyo siyaasiyiin indheergaradyo iyo bulshada rayidka ahi. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan jagada madaxtinimada dalka ku guuleysto, amniga ayaan xoogga saari doonaa, ayuu yidhi.